ونعكسن صاحبي وحنا سو دوادا ميلو بو ادجوكتان وحايد الله مقال كان لايك ساره سفيدو كان صاحبي نعكسر او غارو صاحبي كلو نغو عسب سبسكرايب كي نغ ديري غليا كومنت قروف بدن شير لايك جني جان ساس جنال كان مدح او بخي سو دوادا لايا بريمير ليج سبيك بري وحنا بلاوي دونتا مانشستر سيتي وحنا سو دوي دونتا فولهام او كالنت دوات كجرتا ما سيتي وحي جوكتا كالنتا لبات اي ريال بريمير ليج فرقيغا دبعها اما غولشان وها او بخييا 10 دبعود او نديف ما دام ما سيتي 19 دبعود اي ليدهي فولهام نا اي ليدهي كجر ادي وا ايلوبي ماركا مانشستر سيتي فولهام وا اي ودا ديلايان مانشستر يونايتد اي نيمكيها استون فيلانا واحد سوره بين دونان مانشستر يونايتد استون فيلا حالات في عنكم جرتو ستيفن جيرارد ولا بروي نيوكاسل اسبوع ورا افر جول اي كوسو دفتي ما يونايتد كالنت شناد ريال بريمير ليج اي جوكتا كدي جول دردي كوسو غات برايتون هاف البيون جيرسيا مانشستر يونايتد وحالو ليه توب فورك ايا عبار اجرا يوروبا ليج انا وحالو ليه ما يونايتد عبسي عبسي بارسا اي اسكو دي كران زفيلا اسكو دي كران يوفنتوس اسكو دي كران لكن سميشس بحال جوج الدفاع برتاه انا نحن مارتينيز اي كلهين اس دجي اي كلي ري مانشستر يونايتد مانشستر سيتي ايضا صاحب يال وحا دعوا كغ سو لابتي نكي ايرلين هالاند اها كلويلكر و مقين و اوكتين اي كلفين فيليبس مارك وينو اركي دونا هلكاس او غود بينا كلمه بريلا ديلايو لبداس او وين وحا لغيسان سوبر سانداي دا مالنت احد جيرسي اي مانشستر يونايتد جلسية إيه إني ما كيها أرسنال جان رسنا في ديلا أنا حتى دو إلاني جرسيو أسبوع عن كل قوين إلا ديلا هريال كبريمير ليج وكلن كاس أرسنال أسبوع عن أديك الذين كربا جلسي أنت كرا عض أنت طيبل مسيء هانسا وفرق جا جولشة فرق جا نبعها هريال كمسيء داري سنكرتا ما ستي هدي أي سي كمل جارا قبضت بري هو جانك أرسنال أيا dabcan soo gargaraaci doonta ahad hadu ilaahay ne gaarsiyo waxa leelayaan jalsi oo xaalad fiican ku jiro horyaalka premier league kulan manchester barbar la soo galay istanbul fred kulan kan kulanka kooraa isbuuci kooreeyna waxa soo garaacday nimankii aha brighton half albion macalinkoo waxa tagen garo macalinkooda macalinka cusub ee jalsi wuxuu tagay kooxdiisii horan waana kama xishoona macalinkooda afar gool ilka kasoo galiyeen jalsi ay dhaawacay ayaa ku jira saxaabay Chris James oo uga maqnaa haddana kulankii Champions League ee habeenkii Isniinta ee aan dhahay talaadada waxa ka maqay haddana waxa injir kaga sii baxay ninkii ahaa Angel wal aan ka sii baxay hore waxa kaga maqnaay ninkii ahaa Angola Kanté Chelsea xaaladeed ma qabana Arsenal Bukayo Saka ka maqnaa oo u soo laabtay kulanka ayaa badi karo qaybta oo ku soo reeba Arsenal iyo Chelsea laakiin sawayahan kulankan marka aad u muhiim ugu yahay Arsenal harto in ay badiso maadaama manchester city ay pressure saarayaan arsenal kulmadii ugu dambeeyay london derby chelsea iyo isla dheelan arsenal la labada kulan ugu dambeeyay arsenal waxay garaacaysay chelsea mar saddex gool ayaa lagu garaacay marna laba ayaa lagu garaacay chelsea marka yaad isleeda kulankan uu adkaan doona mideeda kala saaxiibayaal please waxa aan ka codsanaya waxa ay tahay ra'yigiina quruxda badan iyo fikirkiina quruxda badan ina qaybta soo commentiga aan noogula wadaagtaan Arsenal ayada oo hoggaanka horyaalka Premier League heesa ma la aadi doona World Cup oo halka bil lagu soo gabagabeynayo ha ama maya adinka idin karaba marka Arsenal Bukayo Saka ka maqnaay laakiin stoberka buuxuu ku soo laabtay lama sheegi karo inuu kulankaas dheelay in kaleeto laakiin Smeker Arteta iyo waxaan arki doonaa ahad sabtimaan sabtida bari aan arki doonaa wixii ka soo kordha halkaas ay ugu gudbeen laakiin kulankan waa kulan dhamaan saageerayaasha oo reer Premier League muhiim u ah waxaan geysan kulanka kulan maalinta Super Sunday-ga oo aad loo wada sugay kulankaasna waxa waaye wuxuu ka dhici doonaa galbeedka magaalada London Chelsea Liverpool aan dhahay Liverpool iyo Tottenham waaye Tottenham gurigeeda la joogaa Liverpool waa away macquul ma kula tahay marka maankaaga muxuu ku siinayaa Tottenham iyo Liverpool marka aragtid Liverpool labadii kulan ay ugu dambeysay iyo horyaalka Premier League ay dhashay wax guul ah maysan gaarin Tottenham ayadana labadii kulan ugu dambeysay waxay ku badinaysaa siya alla binafsi ah Liverpool kulankan kulankii ka horeeyay horyaalka Premier League Leeds United aa 10 ugu dhigta garoonkooda Anfield Liverpool xil ciyaareedkan waxay aad ugu liidataa markii banaank ay aado ciyaareedkan saddex kulan la garaacay Liverpool fanaanada cabeed ay ku dheeleysay aweega waxaa ku garaacday nimankii ahaa Manchester iyo Arsenal buu garaaceen
waxaa ugu dartay Leeds United oo guriga Liverpool la joogo kulan kale oo waxaa jira oo Liverpool away ahayd oo la garaacay hadda ilaa aad qaybta committee waa nagu soo reebi kartaa Anthony Conte Brakshire aad iyo aad u sareeya saaran xagga horyaalka markay noqoto ee Liverpool na kaalinta 9aad ay joogdan Liverpool soo champion ka dhayso iyo Liverpool soo horyaalka dhayso laba kooxood miy aan ila hadda waa faham la ahay waxa aad iyo aad u fiican tan horyaalka dhayso Liverpool Luis Diaz waxaa rajaha ka qabannaa illa wadi kaanka markii laga soo laabtay kadib waa laakiin saxaaladiisu way fiican tahay tababarka qaaska ee Liverpool oo ku soo laabtay Liverpool waa kiya u soo laabtay difaaca u soo laabtay waa ogeeyeen Champions League adiga harta intoo idin ka maqayaa Gomez wax walba suurtagali karaan laakiin se kulankaasna wuxuu ku soo dhameeyay wuxuu ku dhamaan karaa noo soo saaday Tottenham iyo Liverpool labadii kulan oo ugu dambeeyayna barbar ku dhamaanay Tottenham ma akhristay dheel ma sitay bisay indhaha u shidataa maane Liverpool yaa iska dhahay qaar badan ay idin rajaynaa muuqaalka like saar please asxaabey bari waa isku shanleynaa ha ku dhahay.